talayaasha ciidamada kala duwan halka fadhiya baaxada saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu bacda salaan een bismillaahir rahmaanir rahiim sidii qaranka Soomaaliland asxaabta qaranka shacabweynaha reer Soomaaliland dhammaantiina ka warqabtaan waxaanu galay doorasho een doorashadaasoo si nabadgelyo ku bilaabatay si nabadgelyana ku dhammaatay een waxa weeye maaha marka in nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland aynu madaqadan ugu xeeran badankeeda kaga duwanahay maaha in la carqaladeeyo maaha in dib loo geysto een waxaan leeyahay ciidamada qalabka sidee kala duwani waxay u idma yihiin ama u dabran yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada shacabka reer Soomaaliland een waxaan leeyahay markaa xisbigu doonahaado asxaabta qaranka ciddii nabadgelyo darro samaysa waxa weeye waxaan leeyahay yaan la yska horkeenin shacabka iyo ciidamada qalabka sida kala duwan waayo nabadgelyo wanaagsan ayaynu haysanaa sidaa tarii ugu dhawaajiyey cidda waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ama cidda fadqalala wada waxa weeye cid walba sharciga ka sarreeya ciddii sharciga baal marta sharcigaa laga talabaada laga qaadayaa waxaan leeyahay caawa sida ka warqabtaan magaalooyinka Burco Hargeysa iyo Ceergaabo intaba rabshadaha ka dhacay maaha mid loo baahan yahay iyadoon natiijadiiba soo bixin maaha in la fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato shacabka la geliyo waxaan halkan soo jeedinayaa war shacabka yaala ma jira habaabinin oo nabadgelyo darro lagu abuurin ciddii nabadgelyo darrada ku abuurta ama cid kastoo isku dayday inay nabadgelyo darrada waxa weeye nabadgelyo darro markay timaado dhib baa imanaysa war shacabka dhibka laga daayo iyo hawlaha la gelinayo waxa ay arrintaas saameynaysaa nabadgelyo darrada ciddii ficil af ama waxaan jirin faafisa warar propaganda oo aan jirin waxa weeye sharciga qabanaya mid waxa u taalaa anagu taageelimayno amni baanu ku hadalnaa waxaanu talayaashii qaranka u imanaa nabadgelyada waxaan soo jeedinayaa ku boorinaya shacabweynaha reer Soomaaliland in ay ka warsugaan kubishka doorashooyinka qaranka ciddii wax tabanaysaa waxaanan bayaaminayaa ciddii nabadgelyada wax u dhinta in aanay ciidamadu ay gacan adago sharciga ay marin doonaan ciddii doonaha ahaado waxaan asxaabta qaranka ku celinayaa mar labaad in ammaanka la ilaaliyo oon shacabka fidna la dhex gelin ayaanu sheegayaa cidda hadda falalkan dhaqaajisayna waxa weeye war shacabka dhibaatada ka daayaanu leenahay shacabka fidnida ka daayaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali nabadgelyadu waa qaali waxaan kaga baxayaa oon leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay istajiya war ciidamadiina rabasha horaanimina ciidamadu cadow badan baa jira mid gudeed baa jira oo ka faa'iideysan kara waxaa jira dad kaloo cadowa oo caalamka oo dhan jira waxaan leeyahay laydinka faa'iideysanin arrimaha noocaas ha laga daayo boobka meheradaha burburinta hantida ee wadooyinka gubidda waxyaalahaasoo dhami waa dembi dad badan baa laga qabtay dadka rabshadaha lagu qabtayna sharcigaa la horgeyn doonaa waxaan ku celcelinayaan dhawaaq dheer leh war ammaanka ha la ilaaliyo ciidamada ha lala shaqeeyo ciddii fal nabadgelyo darro abuurta ama ku kacda ciidamada qalabka sidee kala duwan waxay ka qaadi doonaan talaabo sharciga waafaqsan waxaana la horgeyn doonaa sharciga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh